waxa garoonka Abdullahi Stadium ee magaalada Berberaan ugu la sugan ee Mustafa Aadan Muuse ee madaxa xiriirka dugeynaha ee shirkadda isgaarsiinta ee Telecom ee oruntiyaduna maanta halkan ee kaalin weyn ka qaadatay oo keentay adeega 5G oo markii ugu horeysay horyaalka horyaalada Soomaaliland oo ka qabsanaya magaalada Berberaan markii labaad si toos ah lagu baahin doono sidanka maalmood ee fadhiga ugu sugan ee Mustafa Aadan ku shirkadda aan fariinta halkan marinaysa maanta maadaama magaalada Berberaan ku sugan tahay wiyad kubad ay bilaabayso ee hayd بسم الله الرحمن الرحيم وغرني الله سبحانه وتعالى ما أدله الرباط وحن آدوا يادهم هالنقيا تدوينها قوة الساحل قارهن عاصمة بربرة سيدوا كل واحد ما أدله يأتي في شركة قرنك يقول هان ما تشرفتا قران كسوان وحن أول شركة هان آد يادو فرح سنة هاي من الذي قال جاء حواري الصهية 5G أنا مركي جوه ريسي كنت شابين إنه يارها لايف كا وحنا نسيبه هلاي بربرة garhan tartanka horyaal horyaalada ama champions league oo ay television qaranka iyo dhamaan televisionada kala astaan ay ka mid tahay oo ay isticmaali doonaan internetkeega insha Allah dadweynaha waxaan u rajaynaynaa inay sawir qurux badan ay heli doonaan sababtoo ah technology-ga loo isticmaalo ama internet-ka loo isticmaalo waa internet xawaaris aad u sarreeya in adeegga dhawaanba ay ahayd markii dhaaf durtoon biyo soo gaaray gobolada dalka oo iyadana waa ka dhaaf أدمن ما سنت هاي صدق هي طبعاً دقمة أما ما هاي صدق هي طبعاً دقمة قبل أيوة كشقة يا أدي جري ولي بقارة هان سك قارة مقالوين كواوين هجيسة بربرة برعة ما هو هاي إلى دمان قبل ما بري وكشقة يا وحنا نسكت أنا أنت أنا سي ديني نهارته ما كورك ها قب كها قب تيرنا دجانا دوردن صوبتها وحنا وارين ما هو هاي سنة إن مركزنا أدي كثير جلنا الملاها مو بهيدا بدن لايهين ملاها فك فك يا عسى ملاها فك فك marka tan waxaan ku dadaalayeen dhamaan gobolada oo dhan uu ka heli karo aan kala ku daraya muxtaraw oo ay tartanka kaliya maana internet keenin waxaan ku caawinay dhamaan waxyaabaha ay wasaaradda ciyaaruhu baahnayd iyo xiriirkuba garoonkan ku caawinay biskiisa iyo dib u habayntiisa waxa kale oo ka caawin doona insha Allah xafladda xiritaanka iyo guud ahaan dadada bisha uu socdo waxa ay si gaar ah iyo si dhow ula shaqeyn doona insha Allah wasaaradda iyo xiriirkuba مستوى كل دتك واحد سوي ديني أنا إن كان كنيري يسني يا كرنا إنترنت 4G بلس ي 5G هاي كل دوي دتك هذا مركز سوق هو قلي ما يا ما تين كلا كلي واحد كل دوي المركز صاد وهو وحاجة حوارها يعني كواليتيا يعني حاجة مقاطعة ما صور كان هو 5G هو وفعلا ودم بيدل كل سجارة هذا 6G بلس هذا هي لكن النجيج بدهان دول كان أفريقيا وين كل هذا دول دوري 5G لجيل قليو dadka tijaabin doora waa sawirka iyo xawaaraha speedka ay ku kala duwan yihiin aan farinta lagu dambeeyay halkan marayna suuqa Soomaaliland ee dawladda aan farinta lagu dambeeyay halkan marayna waxa weeye diyaaru san koor qabno kaalin weyn ka jira horumarka bulshada si gaar ah caafimaadka isdhexgalka marka farinta marayna waxa weeye si nabad gelyo ah ay nagu dhacaan dhamaan ciyaartoyga inay akhlaaqda iyo ilaaliyaan oo ahay kala dambeynta si akhlaaqda loo ciyaaro dadka daawanayaana ee nabad gelyo ilaaliyaan ciidanka lala shaqeeyo ee wasaaradda lala shaqeeyo in aad iyo aad baa si ah ee Mustafa Aadan Muuse oo kamid ah madaxda sare ee shirkadda Telecom gaar ahaan xiriirka dugeyaha aan ilaahdo oo ku sugan garoonka Abdullahi Stadium oo saacadaha soo socda amada gala soo socda ay ilaahdo ay ka bilaabto doonto ciyaarta koowaad oo dhamaatay marka iyo kooxda Muuse aad iyo aad baa si ah